kuxidnow badda cas 24 TV. Ugaasha wax garadka iyo odayaasha degmada kala bayd ayaa baaq ka diray xiisad colaadeed oo ka soo cusboonaatay deegaanka Warfadhi ee gobolka Sool, iyagoona ugu baaqay labada beerood in gogol nabadeed lagu xaliyo xiisada colaadeed isla markaana ciidamo beelayadana lagu celiyo fadhiisinadoodii hore. Halkan ka jeedina baaq nabadeed walaalaha hayaag iyo hagar ee isku horfadhiya ee Warfadhi. Waxaan leenahay walaalayaal Ilaahay ka baqa, joojiya xabada nabadgelyada qaata, dhulbaantana waxaan leeyahay Sool Sanaag iyo Caynba, ha loo gurmado, ha laga kaco fadhiga gobolka Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodlaba. In la eegto maaha colaada, waxaan u maleynayaa colaad wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Walaalayaal idina nabada qaada iyo baaqa, reerka halkan baa ka jeedinayaa colaadii dhibtu arkay iyo xanuunka ay leedahay, welita sokeeyaha iyo wada dhalashada. Dhulbaantana maanta inaynu ku noqono qarniyadan soo dhaafnay oo isdilna waa ceeb. Waxa weeye maanta inaynu ka waantoono dhulbaanta waa wada dhashay, waa qoys meel buu wada yaallaa. Wixii intaa dhimanay qordoofada aan odayaasha ee xalinaya iyo culimada iyo waxgaradka iyo simada waxaan baaqnaa u dareena beelaha waalaha isku horfadhiya Warfadhi ee deegaanka Buuhoodla ka tirsan. Markaa caraf ku dhufto hagar aadan iyo hayaag oo howlahaasi ay muddoba soo noqnoqotay oo ayaan weli dhammaan waxba baaqaya deegaanka reer Buuhoodle ee kale dhulbaantay hawsha isku eegandina dadka baa idan ku eegandina hadda waxa waraday hawsha aad ku eeganaysaan halkan baaq waxaan uga direynaa shaqaaqada ka soo kordhay guriga leeyahay Warfadhi dhibaatada ka taagan. Waxaanu leenahay dadka jooga mas-uuliyiinta, hadday cuqaal tahay, hadday gaalada tahay, hadday culimo tahay, hadday wax garad tahay, fadhiga ha laga kaco, hawsha ha la joojiyo, dhibaatada ha la damiyo, yaan la isku eegan. Labar heero walaalaa oo maanta isku gurmaday in la daawado maaha, ha laga kaco fadhida qolyaha isxorfadhina. Waxaan leenahay ciidamada hadalka qa dadkana waqab sooma maxim. Anigoo ku hadlaya beesha Maxamed Garaad magaceeda kana mid a odayaasha degmada kala bayd, waxaan idin leenahay walaalayaalow, nabaddu nabad baa naasna la nuugale, colaadna wax badan baynu aragnay. Waxaan leeyahay wiilasha ilmaadeerka ee walaalaha ah ee iswaabtiga isu seediga ah hubka iyo ciidanka hala kala qaado, wixii kale ee wada hadal iyo nabadgelyaha lagu dhameeyo. Saasaanu idin kula talinaynaa dhibaatooyinka sokeeye iyo kuwa sheeyaba ha la joojiyo. Aan leenahay nabadgelyadana ha la qaado. Halkan isugu soo baxnay degmada kala bayd, baaqan u jeedinayno walaalaha iyo isku horfadhiya Warfadhi iyo deegaamo kale hoos yimaada Buuhoodle, dadka sokeeyaha ay wada dhashay. Waxaanu leenahay war nabadda ha lagu dadaalo, war balaayo hor la qabtay leedahay daba la qabto male, waru dhibaato waa taqaaniin, dhibaatana waa lagu waaya arkay. Tii sokeeyihii beesha Maxamed Garaad ka dhacday Shalayto waa iyo beesha Khayr Cabdi baa laga wada dheregsan yahay, tii horena ka wada dheregsan nahay. Dhibaato iyo xabad dambe dadkan uma baahna. Kan waxaanu baaq uga diraynaa walaalaha iyo oo isku hor fadhiya degmada Warfadhi. Baaqaas waad ogtihiin dhibaato annaga degma ahaan kala bayd, dhibaato wixii naga soo maray sokeeye. Marka waa in laga waantoobaa, qof kasta wuxuu xanuunkii wuu garanayaa dhibaatada. Marka kulley degma ahaan odayaal ahaan waxaanu baaq u diraynaa labada beelood ee walaalaha ay wada dhashay inaysan halkaa idinku dhaafin. Baaqaas taasaana naga keentay inaanu shirkan iyo kulankan iskugu nimaadno. Adistaa Reegal badda cas 24 TV Laas Aanood. Diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaalla gudaha madaarka caalamiga ah ee Djibouti. Soo dhaweyn diiran iyo si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku